xasan cabdikariin miicaad xogayaa xisbi mucaaradeedka wicid ee gobolka awdal oo xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada booramo ugu warrameeyey qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka hadlay qodobo kala duwan wuxuuna dul istaagay xadhigga lagula kacay suldaan abshid maxamed ducaal oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobollada galbeedka somalilan iyo dhaliilo kala duwan u soo jeediyey maamulka gobolka awdal. xasan cabdikariim miicaad xogayaha xisbiga mucaaradka weyd ee gobolka awdal oo shirkiisan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waa hadaladiisii ka mid ahaa. suldaanka salaadiinta ka tirsan gobollada galbeedka somalilan suldaan abshir, suldaan abshir waxaan leeyahay suldaanow, waxaa lagu xidhay maalintii aad ka hadashay in Soomaalilan khayraadkeeda la wada lahayn, in Soomaalilan lagu heshiiyey nabad lagu heshiiyey. Suldaan, hadal lagugu xidho maad odhan xaqiiqda marka laga hadlo. Haddii wax la xidhayo in la xidhay ahayd boqor buur madow, in la xidhay ahayd oo yidhi madaxweynaha Muuse Biixi Cabditalada kama qaadi karo komishinka doorashooyinka, ninkii laysku haystay eeriyaraac ahaa madaxweynahan talada dalka ka qaadi karin buu yidhi, oo ma ogtahay isagaan iscasili karin buu yidhi. Marka waxaan leeyahay malaa madaxweynuhu kaamu arkayne, haddii uu madaxweynuhu ku xidhay weeye, hadduu madaxweynuhu ku xidhin oo madaxweynuhu ku-xigeenka ku xidhayna, waxay ahayd in in lasoo qabtay ahayd boqor buur madowna. Suldaan la xidho iyo boqor la xidho waa xukuumaddii ugu horreysay xisbiga kulmiye ahayd. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne suldaan abshir, waxaan leeyahay magayo in la geeyo jeelka la yidhaahdo ma dheera. Waxay ahayd haddii xitaa tabasho ama cabasho ay xukuumaddu ka fulinayso inuu kicin dadweyne samaynayo in awdal lagu xidho oo awdal bilaa jeel maaha baan leeyahay. Madaxweyne, shalay xukuumad baa adiga xukuumaddaada ka horreysay oo xisbilkii kulmi oo wadanidii udub la odhan jiray, ee madaxweynaha uu ka ahaa mudane Daahir Riyaale Kaahin uu ka ahaa madaxweyne ma dheere. Waxaa la geyn jiray qofka qof dila, ee laakiin qofka ku cabira siyaasida ama aragtida siyaasiga ama aragtida salaadiinta ee dhaqanka iyo milgaha iyo maamuusta inagu leh inayna noqon moogtahay in la geeya ay noqotay ma dheera lama geyn jirin baan ku leeyahay, xaasha lillah. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta talada dalka adigay gacantaada ku jirtaa, khilaaf ha u horseedin xisbiyada qaranka iyo salaadiinta iyo dadka milgaha Soomaalilan sharafta ku leh inaad ma dheero xukuumaddaada ugu hanjabto la geeyo. Ihii arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid Master Ramax oo taariikhda gobolka awdal ku suntan baan anagu nidhaahnaa, maadaama uu gobolkan ahaa meel bilaa wasaarad ah oon guri wasaaradeed ka dhisnayn. Maanta bil ninka Soomaalilan loogu ururiyo lacagta ee wasaaradda maaliyadda ninkii hirgeliye buu ahaa. Jeelkii weynaa ee loo dhisayay Boorama halkii uu kaga tegay buu maanta ku joogaa. Waxaan leeyahay Ramax, annaga baal dahabu gobolka ka tirsanaa. Waxaan leeyahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid, haddaan saraakiishii gobolka nahay, in ninka xogayaha free guddoomiyihii haystay ee soo dacweeyey ilaa personal attack bii gu sameeyey uu sii daayey, anu horaan halkaa uga yidhi xafiiska dhexdiisa, Ramax uma xidhno saleebaan uma xidhna eh, baasho uma xidhna eh, ee wuxuu u xidhan yahay dee ninkii madaxtooyada dhexdeeda ka lahaa rasaas baan madaxa kaa saaray oo afkiisa ka sheegay Master Ramax ee YouTube-ka iyo TV-yada ku jira. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii siyaasigii uu ishaysteen uu fasaxay, dee adigu waxaad ku haysatay ama ay ku janab baa maxay u caayiy cayid janan iyo waxaan maqlaynaay madaxweyne kaama geeya sanadka cusub laataka saacadood in Ramax la sii daayaan jecelnahay. Haddaad maqlaysa weeyaan ood maqlaysa siyaasiyiinta hadalladooda, haddaanad maqlaynba waxaan leeyahay dee siduu u sheegay Barkhad Batuun, dee madaxtooyada waxaa ku nool buu yidhi siyaasiga iga horreeyey heega rag la yidhaah, dee heego cabdi ilayba waad ogaydo, dee maanta halkuu ku xidhanya waad ogtahay, heega ma wadaysa dalka maleynahay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbeere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burma.